waatahay kadib kulkii wafdiga samawada ee hoggaamiyaha mucaaradka Soomaaliya horkacay ay soo gaadheen baristaaga laga galo Berbera waxa kumanaan ka mid ah bulshada reer Berbera iyo gaadiidkoodu banaanka la tubnaayeen soo dhaweynta wafdiga ilka aragtay dad iyo gaadiid waxa Berbera ka sinay midabka liimiga ah jawiga caasimada saaxil waa hoyga qaranka laga quudiye imeelada waa ay jimcoonay daruuraha raxmaadka ee bana waxa ay dul hoganayeen magaalada Berbera taasi oo sahashay dadka weynaha sugaya gudoomiye ciro inay saacado badan dariiqyada tubnaadaan kadib kulkii wafdigu gudaha magaalada soo gaaray waxaa cadadka dad iyo gaadiid hakad galay isu socodka sharciyada magaalada Berbera soo dhaweynta gudoomiye ciro iyo wafdigiisa reer Berbera maanta ku qaabileen sidoo kale waxaa qayb ka ahaa gamaanka fardaha Berbera bulshada ku dhaqani codkar iyo caaqil labood iyo dhadig waxay dhankooda si weyn rabitaanka iyo baahida isbeddeldoon ku muujiyeen soo dhaweyn aan bannaanbax ka dhicin intaasi kadib waxaa wafdiga iyo mowjadaha dadweynaha Berbera isugu soo biyashubteen xarunta xisbiga wadani waxaana halkaasi badheerahooda ka dhiibtay siyaasiyiinta haladayga saaxiibka u ah ee kasoo kala jeeda saaxil iyo saylac ayaan inigu jecelahay ta ugu horeysa igaal baa iniga dhashay madaxweynihii ugu horeeyey maxamed xaaji ibraahim cigaal oo soomaaliland dhidibada u aasay qodobka labaad ee inigu jecelahay waa hunguriga soomaaliland laga quudiyo qodobka saddexaad waxa weeyi madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan ayaa madaxweynaha noqonaya oo reer Berberada horta saddexda arrimood baan inigu jecelahay waxaan u socono ololo maaha waxa weeyi diiwaangelinta inaanan layniga badin dadka xeebuhu way iska seexdaan ma dadaalaan maanta inaad dadaashiin saylac maanta siday isku diiwaangelisay waa la yaabay markaa inaad badisiin baan rabaa waxaan kaloon innii sheegayaa dalkan wuu laalaadaa jar buu ka laalaadaa waxaa badbaadinaya xisbiga wadani ugu dambayntiina waxaa isaguna bulshada Berbera halkaasi hadal bogaadin iyo dardaaran dardargelinta diiwaangelinta ku wajahan uga jeediyey hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro dadka ka soo jeeda gobolka Saaxil waxaan ugu baaqayaa dhammaantood xitaa hadaanay degereen gobolka Saaxil inay Saaxil iska diiwaangeliyaan baan ugu baaqayaa waxaan rajaynayaa in dad badan ay u usgoysaan oo halka soo eegaya oo tirada saaxil ay la simato dhammaan gobollada kale haddii Ilaahay ka dhigo waxaan ugu baaqayaa shacabiga reer Soomaaliland gaar ahaan gobolka saaxil inaynu nabadgelyada ku galno si nabadgelyaha ku galno diiwaangelinta xasiloonida iyo nabadgelyadana waa qof kasta muwaadin xil saaran xukuumadda ugu dhamma saaraa
شعبك ولالها قبل كساحل نحن نقول باقية وضعنا ولا شو نبض ما نقول باقية سومالي لان هنا ولاتو سومالي لان هنا ولاتو بربرا هو هويو سيدس الشيخي سومالي لان بهويو تاي أنا قاربي هو يجوزي تايو قبل كان كسو تشيدا ما شاء الله إن شاء الله وحنا تشيني إنا إنا اسبدل كشقيب غادتان ومضو ما تسبدل بيو باهنتاي إن عدالة اللي وناشيه وباهنتاي إن سومالي لان نبتقلي دي من دميز الله وناشيه وباهنتاي إن بربري حقا إلي هذا هاي هشي وباهنتاي مركز اسبدل كما تاقيري سان وين ما انت عاد بينتا خطبتاسي كدب قدوميها وحا بلشده رير بربرا غعنته او غليين جراها فرس اي كو اسمين مثالك اما تصالها قرن هوغامين يو اسبدل سن او باهن عبد الرساق تيرا ستار تي في مقالده بربرا